odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodan iska jeclaa odayaasha aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeyay ku dhex jiro ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan qurux badan u jeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin oday oo 80 jira fadlan muuqaalka ii sheer garay galmudug waxaa iska soo daba dhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinayo deegaanadaasi haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato daawada waxaan hadda ku hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da'ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka aqli badanahay sababtoo ayaga habeen walba dhowr 20 jir la hadlaan oo ciyaal siiya anigase oday weyn 80 jir aan jeclahay oo la hadla habeenkii la arko sahra caato oo joogta deegaanada galmudug waxay sheegtay arrin ciroolo iyo saqiirba ka yaabisay taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira sida aan wada ogsoonnahay inta badan gabdhaha soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan balse sahra caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan ay u gaarto una sheer garee saaxiibada qiimaha leh ee facebook oo kugu heliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale ilaa aan shuqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jiro aan guursado oo nolo la wadaago waana la wadaagi doonaa insha allah sidaan rajaynayo aniga jimco walba odayga 80 sano jir waan wada lahaa beer dalxiisan tegi lahayn sawiraan soo wada geli lahayn aniga odagayga 80 sano jiro haddii aan guursado magaalada afkas il afkas gacanta ku dhigaan la mar lahaa sagaasha haddii soo fiiriyaan waxaa ay galanaya dad qof walba jaas ila aniga odag 80 jirka aan jeclaa maxanahay sahro caato oo ku nool deegaanada galmudug ayaa sheegtay in aanayn doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano waa arrin la yaab leh waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanay jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay magacii waa saaro kuweyn waxaan joogaa degmada gurceel waxaanahay gabadh ugu caateysan degmada gurceel mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado aniga odayaashu way naxariis badan yihiin dhan walba way ku fiican yihiin odayaashu wax karad waaye dhowr 20 jir oo aanay ugu faca ma doonaayo soomaalida hore waxay ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara halka odaga 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada itusi iyo kilkiladaada itusi iyo futadaada itusi kama suurtagelayso laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu kuleeyahay isagoon xitaa wax wejiga kaaleey aan la arkin naasahaada itusi iyo fiidiyo ii soo dir horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicnaa balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta boqolkiiba boqol way ku wanaagsan yihiin aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa sababtoo ay tahay waan isjecelnahay anigana waan jeclahay isagana waa jecel yahay marka kalama maarano waqti walba waan isla wada hadalnaa habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaaraya waan hadalnaa hooy hooy dhallinyaro aniga hay soo wicinina talaafkii waa iga dafudeen aniga wiil dhallinyara inuu isoo waca ma doonaayo halka odayo 80 jirka oo jecelaha iga badan aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeyay ku dhex jiro ma heli doono wiil 20 jiro qalanjadan qurux badan u jeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin oday oo 80 jira fadlan muuqaalka ii sheer garay